بسم الله الرحمن الرحيم وحنا كنا مريء قدرية ومدرح السومال لان ملك استوى جوغان بات دوني دا على دا يجد ذلك قدسة جوكتبا برنت هذا الله إله الله والإحنا تكري جون سيدي ليا كنت سنوض أيا كسو وريغي فانتي أينو حرمدك قادم أي دولد دا إنجريسكا إلهي مهدي هل قندير وستيتا سنقلوا هذا ومدح الصومال لا تقول شرطي حرية ده إنا هشوا أي إنه ما نتاعك بقولي سنة قلنا ولا الصومال لا هالشيء وهاي أهاي تي وهو ريسي دل الصوماليات أما ده الصومال أفك صارك وهذا أي قاطع ويتين قي وقت ترسل دولة كلا إثيوبيا يا كينيا لكن سيد جيبوتي يا صوماليا لا وضوا وحكوه ريسي صوماليا سومال روحو ها قرن كوليسان حدوده استعمار كغتغي افريكا اي افريكانا كو هشيسي كوني سغال مقلي افريل حيانكي مانتانا اروكا افريكا ليساني او كوليسي يهي سوماليا وحان لانو وحان دوني اووي نغدو تدولد تدولي لغتان سانواد او سرع يا رفاد يا لمشو يا وحبرش غالان ونكتوكا ومسي بحانا اولاد خلايا اولو بير اغالات تكرخن عي ay abdu wari war ka soo kaci isagoo doonaya inuu laba sano loo kordhiyo Puntland maamula waxa la yaabay shalay prime minister baa ku haas waraa laba sano ku dhamaanaya dadkii ee kordhiyay ee dadka ku dhamaanay oo baahda xawada inta hore sabab aad soo horta ma oolin wax hada lagu dhameyn karo war maxay la raacayna anuu garamaayo waxa loogu dagaalamayo ee dadka lagu soo shubaayo dadka wixii aqalay waayeen wax garan waxa la yaabay wardagaal ma baahna anagu waxaan haysanaa sidii afrika ku dhisan tahay xadkii ingiriiska taariikh yaanu dhahay waa wax dhul buuri warbal dhibaato horta gudaha ka soo xalay qoto dhaxa soo dhis warna taayda aan dhisanno inagu laba dowladood ah oo wax dhisnay oo aqli leh oo dadkeena biyo siinay oo caafimaad siinay oo nabad siinay ma wadaa inta waxa dhisay wax dheer cadaawo kale oo dushay naga eegarayo dad isku jeedo adaw karo isku tusharigaa gariyad uma arko guul iyo wanaag ilaahay waxa kale jiray inuu tusalnaa inuu hanuuniyo in dhibaatooyinka guud ahaan ba Soomaali dhexdooda ilaahay khilaafaadkooda iyo islaam ka siiyo meel ay joogaan boo dhibaato tahay haddii Soomaali aan nahayna waxayna inuu dhamaysanno qaran baan nahay gaara waaf goorba ku dhisan caarabkoona baa og aad baan wax umahay nimanka maanta xamar ka tablaya talabanka ay qaadayaan dagaalka dadka sii kala fogeynaya ee cadaawadda sii abuuraya ee cunaqabateyntu kow ka tahay ee dagaalka cir yar uli ka mid yahay waxaasoona adu adkaysansa waana ka baxaysa dadka Soomaalilan waxaan u sheegay dhammaan dadka af-soomaali ku hadlana Soomaalilan waxay doonaysaa nabad